পাঁচই তারিখও তাই তদ্বদ বিশ্ব কবি অতমনাদ লবকুন ইলাবাতান ইলাব কলফাদি আকুন্তন ইয়কোয়াত পরিগিস সিদেদাত মুদন গুদোবি মুদন ইয়াল কোরম কুয়া সদন ইয়তদব মুদানে বুকান কুয়া সাদেহ মগনাশুন ওয়া লাবাতান ইলিহ মুদন গুদোবি কুসো দও সিদাদ নগু ফুরতিত হাউল মালমেত কিসাক বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله اجمعين شرقدونكا مدن ياشا اشرفت بدن يا قلا وكيله دوله بودلان خغيا غاسيم ياشا هلودنا قلا يا بعد 40 دمانتين وحد السلام يا سلامت اسلامك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سوانا سن مدن يال قرش حولتكنا مانتا وحنو بلانسناين خيركي خيراتك بيها بودلان برسينتينا خيركا غودغلين سيادة كسنتين حلوان كيدين تاي الله يرحمه بشير أسكر حسين بدل كي سيبا مدوبة هدا لحب الوت كدو ينو تشوغي سببتا نوحايا هاي محكمة دي سراء ماشا كمغنايد إيو قوضب كبغولي الله بي صدون دارت دستوري غا إن حلوان كان لوفا جيو سيادة راد دولة الله يالو حينو تشوغا حلوان كي إيو حوين محكمة دي سراء تينا شغادة قلين حلوان كي إنو دارينا سوفا دي ستو شغادة ينو غلا قيب قاتو aan xogay suudaaya xildhibaan axmed bashiir askar xuseen insha allah iyo maxkamada sare si aan shaqada u qabano intaynaan daarta gudagelin aan waxaan marinaynaa aan hab raaci u mari jiray xildhibaanku gudiga anshaxa iyo arrimaha golaha gudoomiyisa gudoomiye axmed jaan cabdillaahi aan ku soo dhoweynayaa si oo halkan inooga akhriyo habraaci oo soo maray xildhibaanku ku gudoonka golaha wakiilada dowladda Puntland Garoowe ku xubnaha golaha wakiilada xog xogayaha guud ee golaha wakiilada ujeedo soo jeedin xubin cusub guddiga anshaxa iyo arrimaha golaha markuu arkay qodobka 61 ee dastuurka dowladda Puntland lifaaqa afraad ee dastuurka dowladda Puntland markuu arkay qodobka 62 faqrada 3aad faqradihiisa 3aad iyo 6aad xeerwasaadka golaha wakiilada markuu arkay qoraalka sumadiisu tahay ha ga ga wa ta la ba slash 8/29/2022 kana soo baxay xafiiska gudoomiyaha golaha wakiilada kuna saabsanaa soo gudbin xubin baarlamaan markuu arkay qoraalka ku taariikhaysan 13kii bishii 3aad ee uu soo gudbiyay isimka saxiixa kursiga leh markuu tixgeliyay muhiimadda ay leedahay in la buuxiyo hubintii uu ka geeriyooday xildhibaan hore Bashiir Askar Xuseen markuu hubiyay in Axmed Bashiir Askar Xuseen uu buuxiyay dhammaan shuruudihii xubnimada golaha gudigu wuxuu soo jeedinayaa in Axmed Bashiir Askar Xuseen uu golaha ka hor akhriyo taariikh nololeedkiisa kadibna loo dhaariyo ka mid noqoshada xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland muddo xilaadka ku eg yahay 13 December 2023 haddii Allah idmo waxaa saxiixay gudiga arrimaha golaha Axmed Jaamac Cabdulle Cabdiraxmaan Cali Jabriil Cabdiraxmaan Xaaji Axmed عبد الله سعيد احمد محمود محمد محمود كيف حسين يا كلمات اعتبر احمد بشير اصلا حسين سيرو تاع مرتي ساعه او كم قبل قدوم يا حمراها قدوم يا حيامدا حلوان مدا شرفت لك قدوم حمراها محكمة الصغير قبول المدى قراها حوهيها أغاسمية الشيء سحفة قدمان تيم وحن مقصرامي سلامة السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام قدوم يوحر وحاكي نقصر جيديو سيفي جيديا أمي ووقت الأورية مقعيه وأحمد بشير أسكر حسين محمود مقعه وفي دفارة تعالي يوسف تاريخ الرشاد وابن سلام والله يسعاش قوت الرشاد والمصاص وحبر الشرع تكسية خوصة لحق يسره وحق قطعتين مجالة المصاص
dugsiga sare waxaan ku qaatay waxaan ku dhameeyay iskoolka Salaxdin Aliyuwi sanadii 2015 waxbarashada heerka sare waxaan bartay kulliyadda computer science sanadkii 2019 sanadii 2020 waxaan qaatay diploma in learning and leadership isla sanadii 2020 waxaan hab online ku bartay business administration sanadkii 2020 waxaan bartay diploma in auxiliary nursing sidoo kale waxaan qaatay koorsooyin badan oo gaagaaban sida luqadda ingiriiska oo aan ka wato shahaada IELTS oo ay bixiso jaamacadda Cambridge fadhigeedu yahay ingiriiska sidoo kale waxaan bartay diploma in shariica islaamiya walina waxaan ku jiraa bahda waxbarashada anigoo hab online oo wali u wada waxbarashada shaqada waxaan la soo shaqeeyay ururka dhalinyarada gobolka Bari waxaan la soo shaqeeyay ururada horumarinta deegaanka sidoo kale waxaan si voluntary ugu soo shaqeeyay hay'adaha dowliga ah anigoo soo shaqeeyay xafiiska wasaaradda shaqada shaqaalaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Bari labadii sano ee u dambeysayna waxaan ahaa ganacsada ku dhaqan magaalada Boosaaso waxaa inoo jooga Garsoore Siciid Axmed Faarax Garsoore soo dhawow ku soo dhawow kalfadhiga 2020-aad fadhigiisa 7-aad oo maanta aad nagala qayb qaadan doonto shaqada Garsoore waxaa noo jooga xildhibaan bedelay xildhibaan dhintay Allaah yarxamo xildhibaan hore Bashiir Askar Xuseen ayuu bedelay xildhibaanka bedelayna magaciisa waxa la yiraahdaa xildhibaan Axmed Bashiir Askar Xuseen Garsoore sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland qodobka 132 ee dhaarta dastuuriga ah waxay u dhigantahay sida tan qof kasta oo xil sare ka qabanaya dowladda Puntland maxkamadda sare ayaa u dhaarinaysa xilka loo dhiibtay inta uusan xilka qaban wuxuuna marayaa dhaartan dhaartii iyo dastuurkiibana waa garanaysa Garsoore ku soo dhawow xildhibaanku ha hortago garsooraha waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisana dhowro xilka la ii dhiibayna daacadnimo aan u guto dalka iyo dadkiisana lillaahinimo ugu adeego xildhibaan soo fadhiiso kusoo dhawow kalfadhiga 2020-aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland fadhigiisa 7-aad anigoo ku hadlaya magaca iyo afka golaha wakiilada waxaan u hambalyeynayaa xildhibaan Axmed Bashiir Askar Xuseen oo maanta ka mid noqday xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland xildhibaan hambalyo shaqo baa ku sugeysa insha Allah Ilaahay kariim xoog leh sidaa dhaarta aad ku martay waxaa laga rabaa inaad waajibaadkaaga dastuuriga aad gudato sidoo kale xildhibaan waxaan ka codsanayaa dastuurka iyo xeerosaadka golaha inaad si fiican u soo akhridid xeerosaadka golaha haddii aad si fiican u soo akhridid oo aad fahamto waxba kama xumaan doonaan dhinaca shaqada insha Allah Ilaahay kariim xildhibaan annagana shaqadaana shir gudoonka diyaar baanu kulanahay iyo xafiiskaba in wixii waayo aragnimo aan ku dheernahay aad u baahatay inaan kula garab istaagno sidoo kale waxaan ka codsanayaa guddiga anshaxaya arrimaha golaha inta xildhibaanku golaha uu la qabsanayo in gacan laga siiyo insha Allah Ilaahay kariim oo la fahamsiiyo shaqada iyo xaadirka iyo shuruudaha kale ee uu golo ku dhaqmo xogeeye waxaan ka codsanayaa inaad xildhibaanka siisaan dastuurka iyo xeerasadka Garsoore Siciid Axmed Faarax Garsoore waa mahadsan tahay inaad shaqada maanta nagala qayb qaadatay kalfadhiga 2020-aad fadhigiisa 7-aad waana ku fasaxaynaa Garsoore waa mahadsan tahay mudanayaal iminkana waxaan gudagelaynaa shaqada aan maanta u ballansanayn oo ahayn soo gudbintii xeerka khayraadka biyaha oo ay gacanta ku hayaan guddiga deegaanka iyo khayraadka biyuhu insha Allah Ilaahay kariim waxaan ka codsanayaa insha Allah guddigu inay soo jeediyaan soo gudbintii kusoo dhawaa mudanayaal gudoomiye waxaan rabaa halkan inaan kasoo jeediyo soo gudbinta ama soo bandhigidda draftiga koowaad ee intisaxeereedka khayraadka biyaha Puntland
ku gudoonka golaha wakiilada, ku dhammaan xubnaha golaha wakiilada, og xogayaha guud ee golaha wakiilada, ujeeddo soo gudbin intisaxeereed, mudana gudoomiye, mudana yaal, annagoo ah guddiga arrimaha deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada dowladda Puntland, kana duuleyna awoodaha sharci ee ku qeexan qodobada 64 fakhradda koowaad iyo 68 fakhradda ba ee dastuurka dowladda Puntland, waxaan golaha u soo gudbinaynaa bandhigga iyo soo jeedinta hindisa sharciyeed la xiriira arrimaha khayraadka biyaha Puntland. Mudana gudoomiye, mudana yaal iyo marwooyin, si waafaqsan qodobka 58-aad faqradiisa 3-aad ee xeroosaadka golaha wakiilada, xeerkan waxa uu xallin doonaa caqabadaha jira ee arrimaha khayraadka biyaha Puntland, sida cabashada guud ee dadweynaha Puntland ee la xiriirta ka faa'iidaysiga khayraadka biyaha, gaar ahaan bulshooyinka magaalooyinka; labo, gaabiska dhanka maamulka iyo maaraynta khayraadka biyaha; saddex, kala qeexnaan la'aanta waajibaadka iyo awoodaha hay-adaha biyaha. Mudane gudoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa cad saamaynta togan ee dhaqaale ee uu xeerkan ku yeelanayo nolosha dadka iyo kobaca dhaqaale ee dalka. Mudane gudoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idin xusiisinaynaa inuusan jirin xeer hadda jira oo lagu dhaqo arrimaha khayraadka biyaha taasoo sababtay bilaabidda hindisahan. Waxaana lagama maarmaan ah ka gola ahaan inaan gudanno waajibaadkeenna xeer dejineed ee ku aadan ogolaanshaha iyo meelmarinta hindisahan. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Mahadsaned Xildhibaan Fuad, gudoomiyaha guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiiciga. Mudanayaal, xeerkani waxa uu maray habraacyada shaqo uu kow ka yahay cutubka 2-aad ee dastuurka dowladda Puntland ee ka warramaya habka samaynta sharciga, qodobka 86-aad ee ka warramaya curinta sharciyada oo u dhigan sida tan: golaha wakiilada waxaa mashruuc sharci ah horgeyn kara oo keli golaha wakiilada waxaa mashruuc sharci ah horgeyn kara oo keli ah ba xubin kasta oo ka mid ah golaha wakiilada, ta golaha xukuumadda, ja tiro muwaadiniin ah oo aan ka yareyn 5,000 oo qof oo codbixiyaal ah. Marka waxaynu adeegsanaynaa hadda farqada ba ee xubin kasta oo ka mid ah golaha wakiilada ayaa xeer hor keeni kara. Waxaana inoo hor keenay guddiga joogtada ayaa xeerkan uu ka soo bilaabmay, kadibna hadda waxaa gacanta ku haya guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiiciga. Sidaa daraaddeed, inagoo waafajinayna xeeroosaadka golaha wakiilada ayaa waxaa marnay markii xeerkan soo jeedintiisu ay soo gudubtay qodobka 70-aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada oo ka warramaya soo bandhigidda hindisa sharciyeedka. Wuxuu la mid yahay oo la dhigan yahay oo si ula dhigan yahay qodobka 26-aad ee dastuurka dowladda Puntland. Marka waa saddex farqadood kanina waxay u dhigayaan sida tan: waxaa hindisa sharciyeed soo bandhigi kara kow, xubin kasta oo ka mid a golaha wakiilada; laba, golaha xukuumadda; saddex, tiro muwaadin ah oo aan ka yarayn 5,000 oo codbixiyaal ah marka laga reebo hindisa sharciyeed la xidhiidha miisaaniyad sanadeedka taasoo ka imanaysa golaha xukuumadda. Mudanayaal, hadda xeerku wuxuu taagan yahay qodobka 80-aad ee ah akhrinta hindisa sharciyeedka. Sidaa daraaddeed, waxaan ka codsanayaa xogayaha in xeerka loo qaybiyo golaha. Mudanayaal, waxaan ka soo gudubnay farqadda 1-aad iyo farqadda 2-aad iyo farqadda 3-aad xarfihiisa ba iyo ta iyo farqadda 4-aad oo isna akhrintii 1-aad in lagu sameeyo anaga aan u soo gudbin. Mudanayaal, waxaan u gudbi doonaa insha allah akhrintii 2-aad. Farqadda 5-aad baynu gudbaynaa qodobka 80-aad ee xoroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland.
waxay u dhigan tahay sida tan mudanaya. Akhrinta labaad waxaan ku sameynayaa gudiga u xilsaaran isagoo la tashanaya qaybta fulinta ee uu khuseeyo iyo daneeyayaasha bulshada, iyagoo ku soo daraya wax ka beddelka ay sameeyeen, waxayna horkeenayaan golaha wakiilada. Waxaan ka hawlaynaa mudanayaal xeerkii gudigu iyagaa soo curiya ka soo shaqeeyey, laakiin daneeyayaasha sida wasaaradaha iyo wakaaladda biyaha iyo cid kasta oo uu khuseeyo wuxuu gelayaa xeerka la tashi haddii ay comment iyo dood ka qabaan wixii iyagii gudigaas la saxaya. Sidaa daraaddeed gudiga waxay u baahan yihiin waqti inay la fadhiistaan hay-adihii ay wadashaqayntu kala dhexaysay xeerku khuseeyey iyo sharciyaanadii. Gudiga waa joogaan mudanayaal maalin iyo labo mise laba cashiyo saddex casho imise aydan ku filan la tashigaa inta aad baahantihin saddex casho baahantihin oo saddexdii uuna xeer ku mari jiray. Markaa salaasa arbaca iyo khamiis saddex casho maataan jimcena waad nagu gaadeen markaa dee iyo maanta inta kaala dhan markaa sabtidan isula soo noqonaa. Waxaan rabnaa horta inaan ka baaraan degno oo dee wasaarad cusubna waa tii la sameeyey waa jirta, wakaaladii baa jirta, in shirkadihii biyaha la tashibu wasaaraddii deegaanka golahuna si fiican ha u soo akhriyeen. Soo saamaha mudanayaal waa tahay mudanayaal insha allah bismillah kariim xeerku sidaas waa akhrintii labaad ugu gudbay. Akhrinta labaadna waxaa ku haynaya gudiga ayaa gacanta ku haynaya gudiga deegaanka iyo khayraadka biyaha, golahuna wuu soo akhriyayaa, wuu ka soo baaraandegayaa. Maalinta sabtida ee fooda inagu soo haysa ayaa doodii sharci ee xeerku golaha ka dhex bilaabmi doonta insha allah bismillah kariim. Waa xeerka laga shaqeynaya.